maalmihii dambeeyay waxay hadal hayn weyn ka dhalatay shimbir ay daweyntiisa Soomaaliland ugu qaaday dalka dibadiisa kaasi oo markii dambe ku geeriyooday dhexda dadka arintan ka falceliyay intooda badan waxay ku doodeen in Soomaaliland gudaheed ay dadku daryeel caafimaad ku helin isla markaasina ay jiraan dad badan oo qaba baahi caafimaad oo baahin wax laga qabto halka qaar kalena ay ku doodeen in Soomaaliland daryeelkii dadka ay mas'uulka ka ahayd kaga mashquulshay shimbiro iyo xayawaano oo arrimaha caafimaad dalka dibadiisa lagu qaaday haddaba eedaha kala duwan ee ka soo gaaray wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada shimbirkaas daweyntiisa dalka dibadiisa ay ugu qaaday ayaa waxay ku garnafsatay isla markaasina kaga jawaabtay inay shaqadeeda koobaad tahay daweynta iyo daryeelinta duurjoogta waana ka nagaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda deegaanka caydiruus muuse oo bulshada kala garnaqsaday sababtay u daryeeleen shimbirkaasi runtii shimbirkaas iyo harimacadkaas markii aanu eegnay xaaladooda iyo hawluhu sii yihiin waxaa waajib noqotay in runtii loo qaado dalka dibadiisa harimacadkana runtii loo yeedho dhakhaatiir daweysa dadku waxay isweydiinayaan oo aan runtii ka arkay falcelinta badan maxaa runtii dadkeennii baa dhibaataysanay maxaa xayawaankan inoo keenay markaad eegto qiimaha uu xayawaanku leeyahay iyo dhirtu runtii waxaad dareemaysaa runtii in nolosha bini aadanka runtii ay dheeli tirayaan haddii hal xayawaan ama dhir la waayo runtii waxyaaba badan oo la arkay waxaa ka mid ah in isu dheelitirnaantii runtii nolosheennii ay dhaawac ku yimi geesta kale waxa uu ugaasimuhu sharaxay in marka laga yimaado shimbirka galeerka ay jiraan xayawaano kale oo ay daryeel caafimaad u fidiyeen xayawaankan imika harimacadkao kale caalamkao dhan waxaa ku nool runtii markaad eegto 7,000 waxaan gaadhsiisnayn soomaalilandna waxay haysaa runtii oo ku haysaa xero lagu xanaaneeyo 103 harimcada waad arkaysaa dadaalada aynu ku bixinaynaa runtii hadiyo habeen aynu wasaaraddu u taagan tahay in ay tahay inaynu ilaalino soo celino xayawaanadii runtii waddanka ka dabar go'ay haddaba warkan maanta ka soo baxay wasaaradda deegaanka ee Soomaaliland ayaa waxa uu muuqdaa mid iftiiminaya bulshada shaqada ay u qabato iyadoona bulshada lagu faahfaahiyey inaanay wasaaraddu u qabanin shaqooyinka kala duwan ee wasaaradda lagu dhaliilayo Cabdi Talxa wararka telefishinka saab Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121